open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I'm breathing in. Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Waxaan ku jiray dalxiis xeebaha, sidoo kale waxay la socday saaxiibtay hooyadeed. Haddaba waxaan ku yiri waa maqribe, cashada markii la gaaro ayaan soo baxaya, ninkaanana soo hor istaagay indhaha waaweyn. War maxaan kaa caawinaa? Wuxuu yiri inaan idin salaamo un baa rabay. Okay, cashadaan isku soo diyaarinaa, aan soo qubaysan. Okay, diyaar waa, soo dhaqso. Hoteelkaana wuxuu leeyahay laba qeybood oo laga soo galo. Anigana waxaan jeclahay dhinacan inaan soo maro. Ugu dambeyn, ninkiiyaaba ku arka wiishka oo na foodeynaya. Gudaha markaa soo galnay, wuxuu igu yiri dooro nambarka u baahan tahay, 13 doortay. Asagana waxa ma dooran, ninkan shaki uu igu dilay indhaha waaweyn. Ha! Ugu dambeyn, korontadii aad tagi rabtay jiina uma baahneen, waa fahmi waaye marka. Waxaa la soo gaaray nambarka u baahnaa 13, ninkaanu igu soo dhawaanaa, arkan caawa duur ku qasho. Xaggee geli doonta anigoo ku hay? Ayaa wiishkii. Anigana ugu dambeyn waan ka soo dhexbaxay wiishkii, waxaa u soo socday qolkayga. Waxaa dareemay qof isoo daba socda, anigana yaab yaa way talo qofkan, wuxuuba ahaaba ninkii indhaha waaweynaa. Wuu igu soo booday, qoortu iga war iga fuqmaan dhacyo, waa haraantii waa ka orday, qolkaa isku soo xiray. Haddaba ninkan wuxuu ahaa dembiile weyn, booliiska ku dacweeyey gabdho badan oo sidaan hodheelada uga soo raaci jiray. Asxaabey layga saara.